soo dhawaada warka duhurnimo sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furada wararka ugu dambeeya waa duhurnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ramadaan wanaagsan iyo sidoo kale ciid wanaagsan xubin ka tirsan xisbiya madasha qaran oo hogaamiye sheekh shariif sheekh axmed oo si lama filaan isku soo sharaxay xilka ra-iisul wasaarenimada hase ahaatee xildhibaan cusuble ayaa sheegay inuu doonayo ra-iisul wasaarenimada asigoo matalaya beesha mudulood xildhibaan cabduqaadir cusuble cali oo ka mid ah mucaaradka islamarkaasina ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa isku soo taagay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii la eriyey xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre waxa uu doonayaa booskii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre inuu ku fadhiisto xildhibaan cusuble oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga eleys ayaa haatan bilaabay olole xooggan oo ugu jiro sidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaarenimada soomaaliya islamarkaasina uu doonayo inuu halkaasi jagadaasi sare u gaaro sidoo kale wuxuu duubabka dhaqanka beesha mudulood u soo bandhigay damaca uga jiro kursigaasi si ay ula raadiyaan islamarkaasina u baadigoobaan go-aanka cabduqaadir cusuble oo mucaarad weyn ku ahaa madaxweyne dowladda soomaaliya ayaa dad badan lama filaan ku noqotay balse lama oga sida ay ugu dhalatay arrintani maadaama saaxiibadiisa ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka iyo muddo kororsigaba master cusuble oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa horay isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha soomaaliya 2017 gaar ahaan doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo islamarkaasina halkaas uu ku guuleystay tan iyo markii sabtidii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali qeyre soomaaliya ayaa gashay isbeddel siyaasadeed iyadoo ay beesha caalamka dhankeeda soo saartay digniino culus oo loogu hanjabayo dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa wada tashigii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda saadaalino kala duwan laga bixinayo islamarkaasina waxyaabo qaar ay miiska saarayeen aanan la ogeyn siyaasadda u ciyaari doona madaxweyne farmaajo dhinaca kale amni darada degmada kaaraan ka jirta oo maraysa heer bac laysku dhalaaliyo islamarkaasina faraha ayay ka baxday taliyaha booliiska qeybta bari ee gaashaanla dhexe ka khaliif cabdulle maalin oo xalay ka hadlay kulan lagu qabtay xarunta degmada kaaraan ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka amni darro ee ka jirta gudaha degmadaasi gaashaanla khaliif ayaa sheegay in amniga kaaraan uu faraha ka baxay islamarkaasina ay dhibaatooyin ka geysteen maleeshiyaad hubaysan oo wata dareeska ciidamada xoogga dalka soomaaliya islamarkaasina aan la garanaynin heybtooda sidoo kale wuxuu tilmaamay in degmada kaaraan ay ka dhacday dhacdooyin xanuun badan islamarkaasina amni xumada ka jirta ay gaartay heer bac laysku dhalaaliyo taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in wax laga qabto amniga degmadaasi si looga hortago dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka soomaaliyeed amni xumada degmada kaaraan waxay maraysaa heer jawaan la isgeliyo kadibna bac laysku dhalaaliyo waxaa dhibkaasi geysanaya waa rag ka wata dareeska ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo kala dhiman waana muhiim in la sugo amniga degmada ayuu yidhi taliya khaliif islamarkaasina halkaasi shir kaga hadlayay hadalkan ayaa taliyaha booliiska qeybta bari gaashaanla dhexe khaliif cabdulla maalin wuxuu ka sheegay kulan amniga kaaraan looga hadlayay oo xalay ka dhacay xarunta degmadaasi kaas uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay qaylo dhaan ka soo yeeraysay dadka rayidka ah ee shacabka ee ku dhaqan degmadaasi kuwaas oo ka cabanaya amni darro aad u fara badan islamarkaasina soo wajahday si kastaba ha ahaatee shacabka canshuurta aad u fara badan dhiibo ee ka mid ahay degmada kaaraan amni darro ayay habeenkii ku jiftaan dhinaca kale dowladda soomaaliya oo hirgelisay xarun cusub oo dadka lagu karantiilayo xilli oo hoos u dhacay xanuunka caabuqa 19 siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta xariga ka jaray qeybta karantiilka caabuqa 19 ee isbitaalka banaadir ee magaalada muqdisho kaas oo loo qalabeeyey si casri ah islamarkaasina xilli oo gabagabo maraya wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda hormuud ayaa iska kaashanaya dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka caabuqa 19 ee isbitaalka banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir qeybta karantiilka caabuqa 19 ee isbitaalka banaadir oo ka kooban 4 qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo kontan ka mid ahi ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda daran tahay ee u baahan in si gaar ah loo taxadaro xaaladooda caafimaad mahdi maxamed guuleed khadar oo u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabeynta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatada soomaaliyeed la gaari doono guulo aad u waaweyn dib u dhiska iyo qalabeynta qeybta karantiilka ee caabuqa 19 ee isbitaalka banaadir ayaa qeyb kan ah dadaalada dowladda ay ku horumarinayso hanaanka caafimaadka dalka madaxweyne farmaajo oo la kulmaya siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha hawiya islamarkaasina kala tashanaya
ra-iisul wasaare qofka uu soo magacaabi doona maadaama kursiga ay leeyihiin beesha hawiya si kastaba ha ahaatee odayaal habargidir ayuu la kulmay madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wada tashiyo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka hayn doona dhowrka bilood ee na soo aadan, islamarkaasina ka harsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sameynayaa la tashiyo aad u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inuu qaabilo qaar ka mid ah beelaha hawiya si uu ugala tashado magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xasan Cali Qeyre. Waxa ayna beelaha qaar ka dalbadeen madaxweynaha in xilka uu magacaabo shaqsi kasoo jeeda beeshooda. Madaxweynaha ayaa xalay madaxtooyada kula kulmay siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha habargidir. Waxa ayna labada dhinac ka wada hadleen dhismaha xukuumadda cusub iyo soo xulista shaqsiga noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha habargidir ayaana ka codsaday madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha kasoo xulo beelahooda. Waxa ayna sheegeen in marka iyagu xaq u leeyihiin in kursiga ra-iisul wasaarnimada ay ku fadhiistaan. Sida aan wararka ku helayno, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha habargidir ayaana madaxweynaha u gudbiyey liiska shakhsiyaad dhowr ah oo ay ka dalbadeen in midkood ka soo xusho. Waxa ayna u ballan qaadeen wada shaqayn buuxda haddii uu kursigaasi siiyo. Kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka hayn doona dhowr bilood keliya haddii uusan hirgelin damaca muddo kororsiga Farmaajo ayaa waxaa hardan xooggan ugu jiro beelaha qaarkood oo durba bilaabay olole ay kursigaasi ku baadigoobayaan, isla markaasina gebi ahaantoodba beesha habargidir ay kasoo jeedaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha uu magacaabo shaqsi ay wada shaqayn karaan, sidoo kalena meel marin kara damaciisa ku aadan in muddo kororsi la sameeyo dibna loo dhigo doorashada dalka. Dhinaca kale, maxaa xigi doono hanjabaadii ay beesha caalamka u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib xilka tuuristii ra-iisul wasaare Qeyre? Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tallaabadii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, iyaga oo walaac xooggan ka muujiyay hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si cad uga hortimid qorshaha muddo kororsi fila Soomaaliya iyada oo ka digtay in dalka ka qabsoonto nooc doorasho oo aan heshiis lagu wada ahayn, waxayna soo jeedisay in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, taasi oo loogu fogaanayo muddo kororsiga la fahamsan yahay inuu xilka ku waayo ra-iisul wasaarihii hore ee Qeyre oo isagu markii dambe sheegay inuu danta shacabka isku casilay. Haddaba maxaa xigi doona hanjabaadda ka timid beesha caalamka ee xiligani? Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo ee dalka Norwayn ka dhiga xiriirka caalamiga iyo siyaasadda dhowaana kasoo shaqeeyey xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa idaacadda VO eeda laantii afka Soomaaliga ugu waramay arrintani. Doctor Gaas ayaa sheegay in beesha caalamka ay ka biyo diidan yihiin tallaabadii sharci darrada aheyd ee baarlamaanka xilka uga tuureen Qeyre xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ahi. Wuxuu xusay in jawaabtii filla Soomaaliya ay ka bixisay digniintii beesha caalamka ay ahayd mid aan munaasib ahayn, haddii ay ku sii socotana ay gebi ahaanba ku waayi doonto taageeradooda. Doctor Gaas ayaa sheegay in beesha caalamka oo dhaqaale badan siisa dowladda federaalka ay hakin doonto xilligani haddii aan wax laga bedelin sida ay wax u socdaan, isla markaasina si toos ah looga shaqayn sidii doorashadu waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Farmaajo ay ku waayi doonto aqoonsiga caalami ah iyada oo gebi ahaanba laga joojin doono taageerada kala duwan ee beesha caalamka ay ugu deeqdo Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay macalinkani in beesha caalamka ay maxkamad caalami ah la tiigsan doonto hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya haddii doorashadu xilligeedii ay qabsoomi weydo, maadaama ay khaswadayaal ugu tilmaameen qoraalkoodii ay kasoo saareen xiisadda taagan. Arrimahaasi ka dhalan kara digniinaha beesha caalamka oo ay dowladda Farmaajo ka madax adeegayso ayaa bulshada Soomaaliyeed u horseedi karta burbur hor leh oo dhinac kasta iyo dib u dhac aan laga soo kabsan karin, sida uu sheegay Dr. Maxamed Gaas. Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa iyadu diidan qorshe kasta oo lagu rabo muddo kororsi, taasi oo ka hor imaanaysa rabitaanka filla Soomaaliya oo muddooyinkii dambe la rumaysan yahay inay ku howlaneed xeelado ay Farmaajo ugu sameynayso muddo kororsi aan sharci ahayn. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo haddii uu xataa muddo kororsi sameeyo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo maro, beesha caalamka gebi ahaanba way laali doontaa wixii kasoo baxa halkaas, isla markaasina kharashaadka filla Soomaaliya lagu waardiyeeyo ayaa laga jaran doonaa.